waxaad samaynayso waa DV Lottery 2023 ayaad samaynaysaa, laakiin xilliga apply gareynaysid ayaa ah 2021-ga hadda aynu ku jirno. waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kilibkan waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno arrimaha DV Lottery-ga ee dhowaan la bilaabi doono insha allah. Waxaan rabaa laakiin inaan marka hore aan idin fahansiiyo qaabka DV-ga uu u shaqeeyo. DV-ga mar walbaba maaragtay waxaa weeyaan waxaad moodaa in wax yar uu hal sano uu gadaal jiro ayaad moodaa. Marka la leeyahay DV-ga 2021-ga la leeyahay, waxaa loola jeedaa kii 2019-kii ayaa loola jeedaa. So mar walbaba saas ayuu u shaqeeyaa. So xasuusanow, kan hadda dhowaan la rabo in la apply gareeyo ama aad samaysid application-kiisa waxaa lagu magacaabaa DV Lottery 2023 ayaa lagu magacaabaa, waxaana la apply gareeyaa hadda sanadkan ayaa la apply gareeyaa. So intaa ayaa horta muhiim inoo ah inaan fahanno. Marka ha u malaynin midka aa apply gareynaysid oo isla sanadkan aa apply gareynaysid inuu yahay isla sanadkan kiisa inuu yahay ma ahan. Sanadkan aad apply gareynaysaa laakiin ujeedkiisa waxaa waaye 2023, sababtoo ah kii oo 2022 already waa la apply gareeyey oo waa la sameeyey. In la jeegareeyo unbaa maaragtay dhiman. So cidda mar hore apply gareysay oo rabta in ay ogaato in la xushay iyo inaan la xulanin ogaato ay rabta, ayadana gaar baan uga hadlaynaa isla maanta, isla clipkan ayaan kaga hadlaynaa. Hase yeeshee, waxaan hadda idin sheegayaa waxay tahay in DV 2023 la apply gareyn doono haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Markaas bishan hadda soo socota October ayaa la apply gareyn doonaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo, sababtoo ah weli lama gaarin waqtigii la apply gareyn lahaa. Application-ka xasuusano, si wanaagsan inaa ii fahantaan isku daya. Aniga ma rabo inaan wax qaldan iyo si wax qaldan aa u fahantaan, aniga xataa inaan wax qaldan idin sheega ma rabo. Waxaan rabaa wax walba inaan wax saxa idin sheego. So intaan barnaamijka aan sii gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe inoo saar. Clipkan oo hadda aan soo duubayo aad daawanaysaan muuqaalkan, waxaan doonayaa in like fara badan aad saartaan oo qof walba oo meeshan soo gaaro oo click siiya like ha ii saaro, sababtoo ah waxaan rabnaa anigana inay dhiirigelin ii noqoto oo barnaamijyada aan badiyo idinkana maaragtay aad ka faa'iidaysataan ayaan doonaynaa. Marka insha allah like-ta wax badan bay ii taraysaa haddaadan idinka maaragtay wax weyn agtiina ka ahayn, ani wax weyn bay agtaydi ka tahay. So ha iga xisdin insha allah like-taasi. So marka gudaha usii gelaynaa marka barnaamijkii, saan horey u sheegayba barnaamijka October 1-keeda ayuu bilaabanayaa 2021-da, sanadkan hadda aan ku jirno 2021-ka October 1-keeda ayuu bilaabanayaa. So yaa lagaaga hormarin, waxaana uu maaragtay soconayaa ilaa iyo November ayuu soconayaa, November 2021-ka ayuu soconayaa. In yar aa u dhexeyso October ilaa iyo November bis waay, October 1-deedii ilaa iyo November. So haas dhihin hadhowaan sugaa, beriyaan sugaa haas dhihin. Isku day inaad markiiba aad apply gareysid oo aad samaysid. Marka xasuusanow, waxaad samaynaysid ma ahan DV Lottery oo 2021-ka ayna ma samaynaysid ma ahan. Ma samaynaysid DV Lottery oo 2022-ga ma ahan. Waxaad samaynayso waa DV Lottery 2023 ayaad samaynaysa, laakiin xilliga apply gareynaysid ayaa ah 2021-ga hadda aynu ku jirno. Intaa horta in la fahmo ayaa aad aan u jeclahay. Waxaan ku celinayaa meeshaasi, waxa apply gareynaysid hadda waxaa weeyaan 2023 application-kiisa ayaa hadda samaynaysaa haddii Ilaahay naftay noogu samo. Waxaana samaynaysaa hadda sanadkan aynu ku jirno 2021-ga October 1-deedii ayaa samaynaysaa. So intaasi horta ah in la fahmo aad bay u wanaagsan tahay. Okay, so requirement-iga in badan ayaan ka hadalnay, hase yeeshee dad badan ayaa isla waxyaabaha la iska doonayo ilaa hadda isoo weydiinay, haddana waan ku celinayaa.
requirement-ga waxa uu yahay qofka waa in uu high school education uu ka soo baxo high school 12 years oo waxbarasho inuu haysto laga soo bilaabo grade-ka koowaad ilaa iyo 12 oo high school u dhiganta hadii qofka high school uusan ka soo bixin waa in qofkaasi haddana uu wax u dhigma uu haysto equivalent wax la dhaho u dhigmata inuu haysto weeyaan oo ma aragtay at least two years oo maaragtay work experience inuu haysto waaye shantii sano ee hadda lasoo dhaafay okay shantii sano hadda lasoo dhaafay laba sano oo maaragtay ugu yaraan work experience inuu lahaado waaye qofkaasi ama two years of training inuu lahaado waaye oo maaragtay uu haysto training inuu haysto sidoo kalena wadamada eligible-ku ah oo yaa eligible waa markii la dhaho soomaali way ka mid tahay soomaali eligible ayay u tahay qualification-kana saan horey u sheegnay qofka waa inuu hadda ka hor maaragtay uusan application maraykanka aan ka olin oo maaragtay marnaba maaragtay uusan sameynin sidoo kalena waa in hadda ka hor DV lottery uusan soo gelin oo barnaamijyadaasi uusan soo sameynin so marka waxaan rabaa inaan sii raacsado halkani dadbaa waxay dhahayaan waan sameeyey laakiin inteen ku ogaan karaa waxaa ku ogaan kartaa waxay tahay gal uscis.com gal kadibna eligibilkaagii confirmation code baad haysataa meesha eligibilityga ku dhufo halkaasi geli magacaagii iyo confirmationkaagii iyo deer xilliga aad dhalatay geli kadibna waa soo baxayaa markuu soo baxo waxaa lagu sheegaa inaad approve tahay iyo inaadan approve ahayn goormee markaa aad bilaabi doontaa waxaa bilaabi doontaa may 8-keeda hadda aynu ku jirno may 8-keeda bishan shanaad 8-deedii ayaa la bilaabayaa inaad ogaato inaad guulaysatay inaadan guulaysanin marka sidaa ula socda wixii su-aalaa qeybta commentiga inoogu soo qora waxaan idinkaga tegayaa like subscribe share wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye